kenya iyo soomaaliya ma taqaanid waad baran haddaad isku daydo taakeentaa la eg oo soomaaliya ay leedaho xaqeeda e haddaad soo gasho ya nairobi waa ka wada qadaynaynaa dowladda kenya ayaa iyadu waxa ay shaacisay in aysan quseynin go'aanka maxkamadda ICJ ee 12-ka oktoobar laga filayo in ay ka gaarto kiiska badda ee u dhexeeya soomaaliya iyo kenya dowladda kenya ayaa hore u qaadacday ka qaybgalka fadhigii lagu dhageysanayay dacwadda badda ee soomaaliya iyo kenya maxkamadda ICJ ayaa iyadu lagu wadaa in 12-ka bishan oo maalmo un ay ka harsan tahay in ay ku dhawaaqdo xukunka dacwadda badda ee u dhexaysa soomaaliya iyo kenya haddaba shacabka ku nool magaalada muqdisho ayaa iyagu dhankooda waxa ay aragtidooda ka dhiibteen go'aanka kenya ay ka qaadatay kiiska badda ee ICJ xukunkeeda laga sugayo magacaygu waa cabdullaahi xasan maxamed runtii go'aankaas waxaan u arkaa mid qar iska tuura maadaama kenya xagga diblomaasiyadda loogu guuleystay in badan oo marka runtii waxaa horta aad loogu ammaanaa runtii soomaalida haysa haysata dhexdeeda laakiin kiiska badda inta badan way ka siman tahay maxaa yeele badda runtii wuxuu ka dhexaysaa qof walba oo xataa dhala doona amba jiilka soo koraya amba jiilka soo socda ayay runtii ay u baahan tahay in macnaha meeshaas wax ku leeyihiin marka runtii go'aankaas waa qatar iska tuurnimo waxaan dhihi lahaa runtii kenya if they say too much petrol inside there the water is for me sida gabadha ee u sheegtay oo dhaada xaawakiin ee dhaaday haddii lagu yiri batrool baa ku jira halkaas biyaha anagaa iskale runtii anaga ayaa iskale mar walba baddeena haddii xataa aan tabar yarnahay mar un markii ahaataba baddeena waa soo dhacsanaynaa magacayda waa carays go'aanka ee maxkamadda ee adduunka ee kiiska badeed ee baddeena kiis badeed oo yaalla ma lehe baddeena taallay haddii la xukumana ilaahay baa mahadle xaqeennuun baa noo soo noqday baddeennuun baa noola xukumay maxkamadda iyo adduunweynahana waa nooga mahadcelinaynaa soo annaga annagoo xalaale annagoo xoolahanada arkaynaan ma taqaanaa ee xoolahanadii yaan ku doodnay oo maxkamad la tagnay haddii ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan akhriskaanadii iyo digrigaanadii iyo samirkaanadii iyo xoolahanadii uo hantidaanadii annagoona dulun muslim iyo gaal midna aana dulminaynin oo xoolahanada uu ilaahay noo soo celiyo horta ilaahay baan uga mahadcelinaynaa waxaa kuu soo haray kenya warkii shalay kenya ay soo saartay kenya iyo soomaaliya ma taqaanid kenya iyo soomaaliya ma taqaanid waad baran haddaad leedahay soomaaliya diyaarad ma haysato maraakiib ma haysato gujus ma haysato ilaahay inta lagu mahadiyo qalbigaanadaa gujuse qalbigaanadaa diyaarada e ilaahay idamkii nairobi waan iskala qadaynaynaa haddaad isku daydo taakeentaa la eg oo soomaaliya ay leedaho xaqeeda e haddaad soo gasho ya nairobi waa ka wada qadaynaynaa anoo magaciga ku bilaabayo amiin sheekh maxamuud cismaan oo ku magac dheer bashaash niyahow kiiska badda ee soomaaliya iyo kenya waxa weeye dowladda kenya waxay nagu wadda waxa weeye waa daandaansi oo aan meel loogu soo gabanin soomaali meel walba ee joogtana waxaa ugu baaqayaa in nimankaas la iska celiyo maxaa yeelay waxay nagu haysta waa gardarro badda annagaa iskale sharciyaan u leenahay waxa weeye adduunka beesha caalamkana waxaa u sheegayaa dowladda kenya hadday ammaanna sii weyso waa iska celinaynaa bismillahi raxmaan raxiim magacayga waa shafiic cabdisalaam xasan ku nool magaalada muqdisho runtii waa arrin lagu farxo maxaa yeelay markii horeba ummadda soomaalida ogeed caalamkuna waa ogaa in kenya ay gardarro ku socoto kenya waxay u muuqataa inaysan baddan iyadoo aysan lahayn maxaa yeelay waxay isku dayayday in badan in laga wada hadlo taasoo yacni ay ku raadinaysay inay ayadu wax ku hesho soomaaliya markan guusha way gaartay meesha u dambeydee joogtaa yaa loo kala haray haddii ilaahayd in sha allah magacaygaano ibraahim yaxya cali go'aankaas waxaan u aragnaa shacabka soomaaliyeed haddaan nahay go'aan aad iyo aad u qaldan dowladda soomaaliyana waxaa ku habboon in ay go'aankaas ay ka dhiidhiso ay kala dagaalanto kenya waa waddan oo daris nala ah asiga oo daris nala ah haddana waxay ku dhiiradeen in ay qaataan dhulkeen ay xoog ku qaataan marka waxaan shacabka soomaaliyeed iyo madaxda dowladda iyo ka codsanaynaa in ay u istaagaan ee la dagaalamaan ee iska celiyaan kenya oo meel looga soo wada jeesto eena waxaan in xoog lagu qaadan karin oo la tusiyo magacaygu waa cabdikariin axmed maxamuud
ان go'aankii dawladda Kenya qaadatay waa go'aan qaldan waay awl horeba wax aadan nabaradan filayna xadi malaalay anagu waa filayna awl horeba inay go'aankaas qaadanayso sababtoo ah waxa qeyb ku meeyso socon waxa ku socota waxa qadara inaan ka guuleysanayna boqolkiyo boqol waa aaminsanayn awl horeba kiiska markii dacwada badal geeyay ICJ walaa waxaan ka rajaynaynaa wax fiican ka rajaynaynaa sababtoo ah waxaan u jeedno waa wax muuqda waa xoolaheena inaan leena anaga dadka dhana wado dawladda dhana wado marka waxaan rajaynaynaa in kiiska suu guuleysan insha Allah ta'ala si guulana noo soo dhamaado insha Allah Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.